foolka fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadba lagu qaadaa dhigo mowduuc mudan mawduuca toddobaad kani waa baahida dal u qabo madal dhaqaale ama economic forum isku dubarida hilaalka ama vishinka mideeya aqoon-yahanka ganacsatada iyo hogaamiyaasha go'aan qaadashada leh si asaaska loogu dhigo in dal uu helo baarisyo ama cilmi baarisyo horumar loo adeegsado madal dhaqaale ama economic forum waxaa lagu tilmaama inay tahay hayd madax bannaan oo u taagan howlgelin aqooneed ururin macluumaad daraasaad la xihiira adagendayaasha ganacsiga waxsoo saarka siyaasada cilmi baarista tamarta kaabayaasha dhaqaale iyo in hogaamiyaasha bulshadu tab iyo xeel u helaan lagu maareeyo horumar heer caalamiya gobol iyo mid dalba waxay kaloo noqotaa madashu meelay ku kulmaan ganacsatada hogaamiyaasha dunida iyo aqoon -yahanada ooy isku dhaafsadaaneen fikradaha iyo daraasaadka cilmi baariseed ee looga baarandegay oo u baahan oo keliya go-aan qaadasho siyaasadeed iyo mid maalgelineed madal dhaqaale waxa ugu caansan oo dunida ka jirta waa golaha kulan sannadeedka magaalada doova ee bariga dalka switzerland buuraleyda ku taala madashaasi <muchas> waxaa sanad walba ku kulman abakun yoshan boo o hogaamiyaasha ganacsiga ee dhaqaalaha dunida kuwa siyaasada ee dalalka hogaamia siiba kuwa reer galbeedka in dheergalad ku xeel dheer aqoonyahanimada iyo suxufiyiin si looga wadahadlo ama looga baaran dego arimaha ugu mudan dunida ee la soo gudboonaaday eeay ku jiraan caafimaadka iyo biadu madasha dhaqaale ama golaha dhaqaale waxaa la asaasay waxaana sameeyey clous sab oo u dhashay dalka jermalka bareerna ka ah kuliyada ganacsiga ee jaamacada genev asalkii magaca loo bixiyey wuxuu ahaarmn haseyeee magacaas waxa laga bedelay oo loo bixiyey w onomi frm iyadoo loo jehey hiaal amavsn madal lagu xaliyo dhibaatooyinka caalamka golaha ama madal dhaqaaleedka waxaa ka jirtaa dalal iyo gobolo badan oo dunida kamid uga faiisa iskudubaridka iyo agaasinka danaha horumarka bulshadooda soomaali economic forum waxaa asaaska u dhigay amaamudkeeda dhallinyaro soomaaliyeed oo ujeeddadadu ahayd inay si sahal ama sal iyo baar ah oo turxaanla loo raadiyo xogta looga baahan yahay arrimaha dhaqaale iyo bulsho ee dalka soomaaliya waa qaab hogaamineed iyo geesinimo gelin wada shaqayn istaraateijiyeed oo ugu wanaagsan ee dal ku horumari karo iyadoo tixgelinteeda ay mudan tahay in la siiyo arinta deegaanka toddobaada kanna waxaa barnaamijka marti u ah xasan muuse dude xasan waa nin dhaqaaleyahana oo jaamacadda heerka labaad ka baxay dalkan ingiriiska waxaa kale o uu takhasus u leeyahay sida loo maalgeliyo bangiyada isagoo muddo shan sanaa kasoo shaqeeya bangiyada ay kamid yihiin city group iyo u b s haatan xasan waa la taliye maaliyada iyo qaabka canshuuraha xasan kusoo dhawo barnaamijka folkflddgooagolaha ama madaldhaaaleedka mal economic forum aad kamid tahay maxaase ka tilmaami kartaa baahiyhii ama sababiii dhaliya in laasaasohyabismilahi ramaanraxim waxaanu aasaasnay somalia economic forum november labada kun iyo tobankii fikradaha waxaa nogu dheliya runtii waxay ahayd <roaning> sidaa <rezio> sheegtay baahiyo loo qabay waxaa jirtay mar aan <roaning> tegay wadankan <Salaning> imaaraadka carabta dubay

iyo dad eah profesoroeconomics inta badan ay u badan yihiin anagu waxaa nahay dadka xirfado iyo aqoon dhaqaale kala duwan u leh dhinacyo badan sharciyada managementka maamulka management. iyo economiga iyo maxalyihaa energyga oislan gasa

combany somaalia shirkad somaaliya lama geli karto contract cambaniye kale hadii aan doona hada maalgelinaa helo somaalia aa doona inaan agreement la saxiixdo hay-ado caalamia bangiyo caalamia waxay ku leeyihiin somaaliya waa redzon oo gma maalgashano taa waxaa cadaynaya mar dhexdaas ayaan waxaan waraysi la yeelanay

bank dhexe male bank dhee male xactwaa tahay waa maxay fursadaha ama jarsiska somali economic forum uu ku midayn karo ama isugu keeni karo baad isleedahay ganacsatada hay-adaha dowladeed ee go-aan qaadashada ama decision makerska noqon kara ee dowladda iyo professionalska ama xirfadleyda soomaalida uraulemia horlor inaheo meelsuu imaado oowaxyaabahan dhibaatooyinka dhaqaale maanta taagan soomaaliya laga wada hadlo taa waa mida uga horeysa midda labaad waa in waa midda ah reserchka o cilmi baarista aaanu ka diyaarino sektarada dhaqaale ee kala duwan soomaaliya sida telefonada ee financeka iyow maaliyada iyo midan ku saabsan ee ener- waayahay haday aragtihaan midoobaan aqoonyahanka iyo maalqabeenadu waa maxay baas is leedahay faaidada ay kala heli karaan ama aqoonyahank heli karo amaganasat helikaro fada warta midda uga horeysa waa qof walba inuu ganacsatadii iyo doladii ina mid walba og yahay amasuuliyada saaran iyag maxaa looga baahn inay kasoo baxaan mida horteed inay kasoobaxaan taas waa mida dowladaan ka hadlaya hadaan ka hadlo waa in amanka ay sugto dowladu wa inay fududayso dhaqdhaqaaqa waa inadhowrto xuquda dadaxuquuda ganasatada iyo inay hormariso inrastructurk wadooyinka dhisto nalol u samayso maaranina ufududayso dekdiilahormariyo shuruucda sidoo kaleganasatdu iyadua tooda waa maay waa ina sharciga dhowraan wa in madi hor aa ina harciga dhowraan waa in, wa in si si <ped> ay ma garanaysa canshuurta si cadaalad ah iyaguna ay ubixiyaan si markii dowladu aban tax reveneges koor ukaco iyadna waay yeelnysa awood dhaqaale ay ku kabto meaqoon yahanku waxay hayaan aban waa maskaxdi owaxay yaaaa theory bay hayaan o mbiya marka labadua bay la sheeraa midda dowladii oo wix tale ay siin lahaayeen iyo mida ganacstada ay u sheegayaan sidai ay ku horumari lahaayeen iyo iyagoo haya ururiya dayta cadaynaysa ka turjumaysa marxalada markaa uu taagan yahay sectorka amaama dhaqaalaha soomaalia caamtadaa soomaalia waxaun warbixina

waxaanahay dad hadii la fiiriyo cilmiyan iyo khibrad ahaan la siman dadka dad ajnebiga ah ee wadanka ka sameyn jira laakin ang midaan iyagu dheernahay waxaw maadaamanahay dad soomaali aan ka war hayno dhaqdhaaaa somaalia natiijae klewaaar ina, ina ka fiicnaan doonto balse waxaa iyadna muhiim ah maadaama anagu hadii aad fiirisid gole ahaan ama researchan development centerke uu yahay runtii mid awoodiisu ay xadidan tahay marnaba kama m ka maarmeyno inaan la shaqayno hay-adaha caalamiga ah si ay wax soo saarkeeni uu intaa kagakaga fiicnaado kaga weynaado marka wada shaqeyn awaa -wa muhiim mida waxaa kaloo muhiima iyaduna in la ogaado commitmentka aniga anagu aan gelinsida ay nooga go-an tahay maadaama runtii maanta cid lacag nagu siisa ayan jirin hyad caalamiy laag nagu siisaayan jirin in taas ay runtii hor marinayso waxyaa badanwa maxay baad isleedahay caqabadaha haadiina hortaagan inay arimahaasi guul ka gaaraan

muhiimada ay leedahay institution nooca oo kalea iyo waxsoo saarkiisa sida anaganasatada somaali ay ugu faaiideyneyso may a inta badan waxaa u badannahay sme small medim businesssbadanyiinganacsado yaryar oowaaaada nin walba wiiiiskala ordaayo amud yaiyacatinlabaro inwlbarowayigelin

inuu yahay an dhibic sagaal bilyan oo dolara mareyanaaaangwaaa isleeyahay markaa dhinacyo badan fiirno inu intaa kabadanyahay maaelaointaa taa sii gelin daliga soogala iyo xawaaladaha lacagaha wadanka ay soo geliyaan kliya lagu iyaaintaa laba bilyan oohadhibi sade ilaa iyolaba bilyan mida kaloo jirtawaaiya g ni somaalia waaa layiaada waa inta iskucelcelis qofkii soo gasha sanadkii bqol oo dolar ayaa lagu tilmaam iy ltsaka waaaislenahay aan shaaa inteeda baawaaa dowladaha aduunka uqabta markawadashaqeyn wasaaradii lala sameeyo y iyo inagoo dhinacena ka galn because maxaa yel marki g d p an ka hadlan waxaan fiirinana boqol iyo labaatan subsector oo deetadooda loo bana in laisu keeno macluumaadkooda marka taawaa midan dabcan anagu doorweyn ka iyaari karnoala ruriy dhulbu dilaacyaaalayi aqooyahanka soomaalidu ma u diyaarsan yahay ya inay ka mida dhaliyaan daraasaad ama cilmi baris ama lityd laga faa'ideysan karo inay dalka ka soo saaraan maxaase cadayn adu haysaa oad tusaale u qaadan kartaa inay aqoonyahanka soomaliya ubisil yihiin oo arintan karti uleyihin waxaa tusaale u ahaa runtii inagi ano meel dheerba ka fiirin dad badan oo soomaali ah oo aqoon wanaagsan dhaqaalaha u leh ayaa naga mid ah ilaa heerheer cilmiyeedkooduna uu gaarsiisan yahay professor nimo oo runtii meesha ugu sarraysay ah way jiraan aqoonyanada soomaalida markaan ka hadlo mid aa dadaan wadaaqaan kulligood ma wada aha laakiin maadaama hadda la helay platform meel loogu soo hagaago arimahan waxaan rajeynaya dad badan inay nagu soo biiri doonaan wxaa rajen in hawsh ay sii horumari doonto yes aa h waan aaminsanaha inay diyaar u yihiin w ta mar hadii madal dhaaale oo ah oosomalia economic forum ka dhisan yaha qurbaha i da nrisqb kadisaa siday ugu talagasheen inay uga faaidaysa kan ganacsida soomaalia ee dalki joog ama daa daiskaoog mid waaruno howlgalka ugu weyn aan hada qabano waxaanu ka howlgalnaa wadanka ingiriska lakin waxaanu ku leenahay dad agenty ama wakiilo magaalooyinka dh ganacsi ee somaalia ugu waaweyn sida boosaaso iyo muqdisho intaba

aa oxiriirkeenu runtii ma yaren haday ahaat inaa amr ofomme somalia hada jira la xirino dowlada iyo dadka ganasaaa intaba ha irii waala samaynay waana iamida doon inaa kamidhali ugaadiawataay ganacsao badan oo soomaaliyeed baa iyaguna ku ganacsada dalalka dariska laa soomalia qorshaa maydiku jirta

caasimada nirobi hadui ilaa yirado dhamaadka sanadka si aan mad garneysaayo wadashaqeyn dhow oo wanaagsan aan ula yeelano ganacsida soomaalida ee ka howlgasha nairobi xiriir iyo wadashaqeyn haddaba waa la leenahay saaad ogsoon tahayba magaalada london waxay herquater u tahay shirkado waaweyn oo soomaaliyeed iyhada wxaanla lenahay wada shaqayn fiican in fact waxay naga yihiin members o hada waxaa leenahay waxaan bilowna corporate membership oo aan doonayna ganacsida soomaalida ina naga mid noqdaan member ay ka noqdaan si waxqabadkeeni ay kaga faa'aa timaam a hadasomaleconomirm waxqabadkiisi waxaan <imitation> ka tilmaami <imitation> karaa laba ee iaragyosamyay maadam yalaorugu waawey ayy mida foruma o isu kee ganasaad dhaqaaleyahaada iyo dadamdowlada matal ee howlgelin kara wayabi hakaakasoo bax laa wadahadlo taaswaakudaahakawadaa riskanaa gudhiiwaaabalaba shi mid wuxuu ahaa business an professional events aan isugu keenay xirfadleyda iyo ganacsatada a midoowaaa kasoobaxainti aan doonana oo ah inaanu xog ka helno ganasatada yoinameesa noqoto meel lagu kulmo maadaamaannahay an, dadk kulminay waxa kaloo jira iyada rsdevelopment cetermwsoosaaab rportmidkusaba And oil and gas activitieska somaaliya laga wado hadda ooan ka hadlayno dhinaca sida ugu wanaagsan ee loo maamuli karo anagu markaan fiirino dhibaatooyinka iyoiyo faa'iidada ay u geysatay dowladihii naga horeeyay ee macdantooda ka faa'iideystay iyo mid kale oo ku saabsan infrastructureka waxaan rhada dhow aan sameyna runtii waxaan ogaan in meelaha dhibaatooyinka ugu badan ama cadbadeedka xataa lagu tilmaamoy ay ka jiraan inay yihiin meelaha aan lahayn mataqaana laamiyada iyaayaa dhaaal wadooyink waxyaabaha ay aad kaga liitaan marka horumarinta taa xataa waxay keenaysaa nabaday door weyn ka ciyaarsaa shaqooyinbay dadka u sameynaysaa horumar badanbay runtgaasiml waa ka ira dhibaatada ka jira waxaa kamid a oo dhibaatada haysa dhainyarada qeybna kaa dhaiyarada idinka forma amdhaiyai maadhaia waara ku idaraaaiidhainyaraa inaa maarata dhibaatada shaqala-aanta dhibaatooyina dhaiyaa hasaamaad ad horta wxaan ogsoonahay hada in dhalinyarada lagu tilmaamo boqolkiiba todobaatan somaalia waa runtii waa wax masha a aada loogu farxo

marka sidii lagu shaaalasiin aadadk marawaaa doona aaa inaan la shaqeyno ganacsatada aan xataa barno iyaykuwaaya runti waa lagu farxaa maanta in wadanka soomaaliya goboladooda intooda ugu badan ay leeyihiin jaamacado waaweyn oo ay kasoo qalanjibayan kumanaan dhalinyar a marka hada lama dhigi karo runtii dadku waxba ma yaqaanaan hadii hadii shaqooyin la siin lahaa oo taana inaana inaan sameyno mataqaana si ay ku wada shaqeeyaan ganassi dhalinyarada loogu helo shaqooyin ha ahaato dhinaca dowladda ha ahaato dhinaca ganacsatada looga faaidaysto xoogooda iyo maskaxdooda aya noqon n mataqaana fursad iyadana naga luntay ee haajiraan waddankai isaga tagaan waddamo kale aadanaa cid kale a ka faaiidaysto meeshuu dalka ka faaidiriieconomsma economi orummeyjama jiasman ha xiriir waa waalen waa la samayna hadda arinta kaloo jirta waxaa weye maadaama aan nahay weli organization cusub haddaad fiirsay inta muddo aan soo jirnay

waxaan kaloo lairiir waxaan xiriir la yeelana east african niversity waxaan insha allah iyaduna aan is doonaynaa inaan xiriir wanaagsan yada la yeelno muqdisha university iyo camuud intaba maadaama ay yihiin jaamacadaha ugu waaweyn somaalia waa tay maxaad isleedahay soomaalida waa ka maqantahay soomaalida ss adii hayadiin soo hordhigtase ooasama waa laga faaideysan karaa

waxaa kaloo loo baahan yaha mid caafimaad waxaa loo baahan yahay mid social arimaha mida bulshada xooga saara waxaa loo baahan yahay kolay waaan umalaynaha siyaasada naguma yar hadaan soomaali nahay marka lakin waxaa ladoonaya dad runtii khibrad uleh aqoon u leh wixiina daacad ay ka tahay oo kasal gaaraytined udiku aadan karto inaad isu keenaan

wallaahi waqti aan kuu qaban karo cayiman ma jirto maxaa yeele waxaan ka hadlayn wwaa long termwaxaan ka hadlan waawax loo baahan yahay inta nolosheedu jirto marka laakiin progressku wuxuu ku xiran yahay sida uh, abca sidaan dadku kaga dhaadhacsiino fikradahayga iyo siday u arkaan faaiidadeeda iyo iyagu siday ugu jejaban yihiin horumar waxalaga yaabaa qof inaad ula timaadid fikrada wanaagsan waxyaaba cad uu isagii horumarin kara lakin qofka usan diyaarklahayn laakin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kuu sheego in ganacsatada soomaalidu hadda maantay siday ufikrayso ay ka duwantahay tii hore e ahad traditonali alaab la keeno lasii iibiyo hadda inaad waxaad moodaa aduunka aaan la socono si fiican meelaa qaarkoodrna aduuaka hore

oo aan hadhow ka kici karno wax kastoo nagu dhaaa aqooyaaa iydoamwaxaan usoo jeedinayaa arima runtii cad oo bayaana hada wadwaxaa usoo jeedina inay wada hadlaan in in ma garanaysaiyo xooga la saaro sidai lagu horumarin lahaa dhaqaalaha in lagu fikiro arintan shaqala'aanta wadanka ka jirta iyo in in la ogaado in maantay maasha alla soomaliya ay tahay wadamada ugu qanisan hadii la fiiriyo waxyaabaha natural resourceka intaasi si wanaagsan looga faaiideysto iyo in wadashaqeynta la badiyo aduunkan a ataqan la jaad qaadno waxaa jira dalka soomaaliya inuu awood kuleeyahay beeraha xoolaha kaluumeysiga kaabayaashii lagaga faaideysan lahaa oo shaqalaanta lagaga bixi laaa aanay ka jirin xoolihii lagu maalgelin laha ganacsada soomalia hayaa

dhinacan mataqaana warshadaha midda ku saabsan agricultureka runtii ilaa hada daraasadaiyad aad uama dheerayso dhinacaas sababo badanna ayaa jira ada noosuurlanwaaarsababaa waxaa kamid ah qeyba meelaha qaarkood maanta soomaalia oo amanxumada ka jirt oaan la tegi karin wax qoraalo ah oo laga diyaariyay oo aan isleenahay waxtar bay leeyihiin oo ila hada aanan helin sideebaad u aragtaa in laisugu dheelitiri karo waxa dalka laga dhoofiyo iyowaadalooboqolkiba sideetan o san aad aad bayu badan tahatina kasiibanaas detrwa yadoolabilaab warshado wiyadoo labilaab in wadankai la maalgeliyo waa iyadoo la bilaabo in aduunka loo bandhigo waxyaabaha aan leenahay soomaalia ee haysato in lasoo jiito foreign directinvestment

anugu horta hadda waxa aan diyaarinayno way kamid yihiinrebortyaa kamid a inaan diyaarino facts laga helayo oo dadka aan u sheegeyn sectorada e, in, e, capacityga y leeyihiin mataqaana potentialay leeyihiin sectorada qaarkood marka waa midaan hada diyari reboryaday kamid yihiin waa waxyaaba aan ku diyaarino reserchan development centerk كاسي وحوها حسن موسى دودة دو دو أو ما أنت مرتوها برنامج كفول كفول حسن مهد سنة. آه بالله سنتا. برنامج كي يفول كفول تدوباتك أنت سكولي هي تاني يقول أنت أنا دمسي دا ينبت قليو.